marka diinteenu qatliga iyo dilka say u adkaysi wad arkaysan quraanka meeqa aayad baan akhrinay hadda wax kale ma khudbo waxaan ku soo qaadanay quraan ma akhriyay oo hadda khudbooyinkii waxay u badan yihiin quraan sababtu waxay tahay nabiga sallallahu alayhi wasallam khudbooyinkiisa wad aragteeno khudbatu hajjatul wadaa iyo khudbatul istisqaa iyo khudbatul ciidayn iyo munaasabada waa la gartay laakiin jumca kasta uu khudbayn jiray awal khudbatul jum'atu nabiy aaway xagayta allah khudbadiisu waxay quraanka markaas waxa maqlaysaa saxaabi dhaaya ana suuratu qaaf waxaan ka xifdiyay nabiga oo minbarka ku akhrinaya khudbada jumcada suugu celinayay wajaa sakratul maut bil haqq suuratu qaaf oo waxaan ka bartay khudbada leh marka khudbooyinkiisu waxay ahaayeen quraankaas marka khudbooyinkeenu waa inay quraanka noqdaan maxay quraanku wuxuu dhaafay ma jirto marka hadda in la isdilo ma banaan tahay ma banaano dad muslima inay xaq darro isu dilaan ma banaano maxaa u daliila meeqa quraan akhrin wama kana lil mu'minin an yaqtula mu'minan illa khata'an kama hadaytay waa wax kale ahkaam baana ka taala in diyo la bixiyo qofka soo diyo bixiyay ayaa hadana waxa laga rabaa qofkii wax dila inuu 2 bilood oo soona oo israacsan oo soomo si qofku isaga ilaaliyo inuu wax dilo hadda diyadii uu bixiyay waxa lagu heshiiyay diyada in la bixiyo diyo bixintu waa shay dadkii wax laga dilay ayaa diyada la siiyay laakiin ilaahigii yiri waxyaan la dilin ee amarkiisii la jabiyay ee wax la dilay dambigiisa xagee laga keenaya si taasna lagaaga dhaafo shahrayni mutataabi'ayn tawbatan min Allah taas ilaahay baa iskale 2 bilood ilaahay ka rabaa marka qofkii 2 bilood aan soomi karin lama soomi kare hada waxa isku dili waay naftaada u nax waa kamaaga haduu ka siyayna kaas asaw yaab isweydiinaya ko waxa la yiri taariku salaad ma la siinayaa zaka ma la siinaa taariku salaadka markaas sheekhu wuxuu kitaabu salaati iyo kitaabu zakaati yaa horeeyo horta waxa horeeyo kitaabu salaati kadib kitaabu zakaati la soo gaaraa wuxuu in taariku salaad kitaabu zakaati maxaa soo gaarsiiyay maxaa hore loogu soo dili waay goormaan ku kitaabu zakaati maxaa soo gaarsiiyay marka hore ilaan kitaabu salaati lagu soo dilay oo leeyahay ninkaasi waa taariku salaad baa la yiraahdaa marka hadda kii kamaaga ahaa ayaa waxa la intaas oo adayg laga keenay diyo 100 neef oo geelaha laga bixiyo markii la bixiyo kadib kii dilay 100 neef qabiilka iyo qaraabada bixisay qofkii wax sameeyay waa inuu dareemo xanuunka kama bayna haydo baabuur uu waday baa si kama qof ugu dhuftay muuna arkaynin fi nihaaya asagu baa waday baabuurka marka inuu dareemo ayaa laga rabaa marka maxaa lagu sameeynaya diyadii hadii laga dhiibo 2 bilood oo soon ah laga rabaa markuu 2 bilood sooma markaas ka bacdi amruhu ila Allah aakhira la isugu tagaaya kii toos sooma asaga oo kas oo kama aan ahayn ilaahay muxuu yiri waman yaqtul mu'minan muta'ammidan qofkii kas wax u dila mu'min gardarro qofkii u dila meeqaal isu daba dhigay fajazaa'uhu جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه ولعنه وأعد له عذابا عظيما وإيجا فكتاي وأنا كس ويأهد لأن كس وحلوق أنا موجتهد قلبك واستعمالي وحلوق أنت أي تهاي النية ذا إساس أي تهاي مركورة وحالي هذه محابك هو سوء دوي يا أيها الذين آمنوا إذا ضربتم في سبيل الله فتبينوا اسكهوا بصدق قفك وخلد منه اسكجرا آية كلام كان آخرين ولا تقتلوا أنفسكم إن الله كان بكم رحيما ومن يفعل ذلك عدوانا وظلما فسوف نسليه نارا ولا تقتلوا نفس التي حرم الله إلا بالحق وعباد الرحمن وحاكم الذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون نفس التي حرم الله إلا بالحق يعني انت سؤال وآية قرآن مركا الحمد لله إنك الصومالي هدانا هاي إنك سو وقت دير أي أرنتو إنه سعودي لكن هدانا أقاعد الدين تان وحوين بينو ترتي دادك وحا كالبدباديي أو آدي يعني أردمي إلا إسلايو ودينة إسلامك waxaad arkaysaa kuwa kirishtaanka ah haday fursad yar isu helaan oo dawladoodu waxoogaa yar booliska oo dabacsanaan oo ku dhaco way isboobsiinayaan markaas muddo kooban waxay iska dilayaan ever way isdhameynayaan bal waxa isku sameeyeen fiiri Burundi iyo Rwanda iyo markay isleeynaayeen 3 bilood gudahood ayaa imise iska dileen inaga hal qof iyo 2 qof iyo waxoogaa iyo sidaas oo kale laakiin ay waxay sameeyeen kaniisadan oo 800 kun qof ay ku jirto yaa dhinacayntii laga istaaga dab lagu qabtay dadka dhaway dhinteen inaga saas oo kale yani qof dilaaya iyo mid iyo 2 iyo 3 inaga hadana waxay Soomaalidan qabayl hadii la soo laaya xataa waan isu egnaa yaa ina kala garanaayo hadba meeshii markaas dhalinyarada waxay dhan moogtay meeshaas ay ka shidan tahay Soomaa hadba meeshii ay ka shidan tahay oo qabiilkii markaas meeshii u badan yahay oo dadka yani kuwan kala dilaaya hadii la joogo kuwan ay u shidan tahay baa qabiilkooda la sheegtaa bis warni wadaan saaxiibanahay reerkiina ii sheeg maalmaha maxalladeenna idin bis qabiilku lu ku qoraa bis in hebel hal bis wayna soo martay sagaashimeeyadii markii qabiilka la isuuleen baabuur dhan oo socda intii la isteejo waxa la soo daga qabiilkiina sheega qabiilka maxaa quraan miya xifdisan tahay adig kii wax raadinay markii albaabkiisa xulay qof uu weydiina adiga tahay meesha aaga wala yaqaan moogtay dadka markaas haysto oo qoriga haysto oo saasa ka uu yahay leeyahay la sheegana
أنا رير كاسانا هي صعب ما أنا أحدوك هذا دنك كلا سومالي وأبتي وعذير وهبلو أنت إسرائيل إسها إسرائيل لكن أنت كلا والس بتبادنا يا أبتي سو أذير كيسو هذا حاجة ورنا وحنسكوا سنة سياسة ديو كرسي كليرين إنه وحنرون ما دتبنا سوف فهم سنة شيء كذا dadna waxay u qaateen wixii siyaasadda isku leeyahay reebel aan dhamaynayna reebel yaa dhamayn kara reebel lama dhamayn karo kaneeca arteen maanta dhacaa inta la buufiyo guriga dirisha la xiro markii la sii saxanay way dhamaatay lee to ajiiq meeshan ka soo linta kaneeca la dhamayn waay binaan la dhamayn kara marka maagla la isugu dambaaba maahine meeshan cid la dhamaynayna ma jirto cid meel la socotana ma jirto qof waqtigiisu dhamaaday baan la dilayaa ma qof waqti u dhiman yahay cid dili karta ma jirto qof waqtigiisu dhiman yahay lama dili karo qof waqtigiisu dhamaadayna ma joogaayo mar haday saas tahay adigu gacantaada ilaasho dambi ha isku galin taada un ka soo bax hadhow yaan lagu raran waxa kale horka dil iyo wixii ku saabsan saas aan dhahnay mid kale waxaan soo qaadanay adduunka maanta aynu joogno siraac waxa ka jira xaq iyo baadil yaa gardaran yaa diidan horta in la wada noolaado Soomaalida waxay ku maamul xaydeen Arab waxay dheen intay ku nabto ayay nabiga kaaga hormartaa leen af Carabiga taqaana moogta Carabtu عرب انتي كن نبتي نبي كاغا هرمرتاydeen gaaladu intayna nabaan oo dulmi oo dhan ay sameeyaan hadana warbaahintii haystaano waxa iska dhigayaan kuwa meel ay istaagaan la in ayaga yihiin waxa la kari laayahay ee laga noolaan laayahay inuu muslimka yahay yaa yiri sidaas muslimku wuxuu ogol yahay in la wada noolaado waxa aan ogolayn in la wada noolaado waa gaalada quraanku wuxuu leeyahay waqala alladheena kafaru lirrusulihim waxay ku dhaheen lanukhrijannakum min ardina aw la ta'uduna fi millatina ama waad baxaysiin وأقولك حق مليين تكون ولاتان أما السيدة أنك عرفنا الذي يليسين قال أولو كنا كارهين لنهلكن الظالمين فوحى إليهم ربك لنهلكن الظالمين يعني حق يبعض الكساسين يا صوب الله وقردر هذا وحصوب الله وقال هذا كان الناس أمة واحدة تدكو حياة هاي النبي آدم مركز لقاي ماذا دد كليا وإلهي عابدة ربك وذا يقان أمة واحدة قاربا قالوا عليه وصنم عابدين فبعث الله النبيين مبشرين ومنذرين إلهي بأوصى صار الرسول وشيء ودada aad qaadeen way khaldan tahay ta ilaahay soo aado oo jidka soo mara way diiday markay soo maraan markaas ay la dagaaleen nabi nuux maxay ku sameeyeen nabi ugu horeeyo ahaa waxay dhaheen hada iska deyn way limtantay ya nuux la takunana min almarjuumin dhagaxa lagu dilaaya rabbi inni maqlubun fantasir ilaahu iisoo gargaar ayuu ku ducaysay marka saasay u soo socotay ilaahay haduu doono dadkoo dhan hal wadu wada qaadsiin laha laakiin muuna yeeline walaw shaa allah la ja'alakum ummatan waahidatan ولكن يضل من يشاء ويهدي من يشاء ولا تسألون عما كنتم تعملون يعني قفكم ربنا إلهي ومن قفكم ربنا إلهي وبعدين آخرين والذين ويدين دون واحد سمين إنسان مرك هذا ما واحد كجرتا كوا إلهي وهنونيي مسكوا ظالمين تاع ولو شاء الله لجعلهم أمة واحدة ولكن يدخل من يشاء في رحمته والظالمون ما له من ولي ولا نصير ساسا لسوقر بسعودا إلهي دين تسوقر جاري كراسو إنك ينودرن لكن إنه ينودروا إلهي حور ذلك ولو يشاء الله لانتصر منهم ولكن ليبلو بعضكم ببعض والذكم امتحانا وجعلنا بعضكم لبعض فتنة أتصبرون وكان ربك بصيرا والذكم امتحانا ددنا حق إنه هرجل يجعلين ددنا باطلكم إنه هرجل يجعلين كوي باطلكم هذا لسه تاجين كوي حق أي عبصرة وحيلين باطل كان ما لأن باطلك وحال موت هذه باطلك أنا لا هلين حق أيو اسمه ذا قف باطل وصل لين هذا كده هذا إنه أسرع ليه هي أيو اسمه ذا واتيدا كان لينه الصومالي ده أنا دول كان سلوك على قيب صدي استعمار كأكسونتين سلوك كلا يالي دول بدنا الصومالي أيا وحقوق دري ودمنا كلا كينيا إثيوبيا وحقوق دري